waxaan kale inoo muuqday ag joognaan waa dadkii barakacayaashii dadkan barakacayaashii laba isugu jiraan wax muddo far badan yaalay iyo wax hadda soo galay oo xoolaha ku dambeeyeen oo markii abaarta ay u bixiyeen magaceega raaga ay ku dhacday ee waxoogaa ka farabaxeen yimid halkani kii u dambeeyey wakaa maanta degaaye kii u dambeeyey wakaa degaaye indhihiina ku arkaysiin marka ay sidaa tahay ayaan dhaweed waxaan ka maqlayaa dacadaha soomaaliland roob baa ka da-ay waxaa lagu mahmaa odhanaysaa jirta soomaaliyeed shimbirtu jirka lala qabayna jirka ay qabtayna lala qabay muuddaa hadduu burco iyo hargeysa iyo boorama uu ka da-ay roobku kama di-in xeebaha saylac iyo lughaya sannadkii afraad baa u soo galaaya marka annaga wayna damaqnay soomaaliland roobku uu ka da-ay waxaa isweydiinay waa soomaalilandta roobku ka da-ay miyaana ku jirinnaku madaxtooyadu waxa ay bariga iyo meelaha kale waxaan maqalnay meelaha roobku sida xooggale wadeed boorama oo kale inay geeyeen muddo dhaway kolkaas waar ma maarmaysiin annakuna ma maarmayno ee waxa kuwaas ay nagu leeyihiin xaquuqaba waana nagu leenahay annaka ayaa weliba maanta baahan bara saabka gobolku bara saab uma uun boorama agagaarkayga gobolka oo dhan buu bara saab u yahay ma iman mar quur ahaa war waxtarkii aynagu qabnaa ay naga helo waxtarkii aynagu lahayn ay naga helo roobka burciyo hargeysiyo boorama ka daay noomadiin indhihiina kaale nagu soo arka mas-uuliinta soomaaliland waxaan ka aragnay oon u mahadnaqayna oona maanina wasiirka caafimaadka oon jiroo joog leena wixii xaqan ugu lahayna markuuna arkayba waa ka helay aad iyo aad baan u xasuusannahay hadduu dhintana allah u naxariistaan leena hadduu kalena ilaah cimrigiisa ha raadiyo dib aan u dhigo wasiirka aad iyo aad baan u ammaanaynaa sida duqaa hore inii sheegay waayi toddoba bilood iyo dadka badankiisu yaalla halka ma waa toddoba anagaa tirabaana haysta dhaanti niiguma horeyna toddoba bilood wey waayahay ilaa aadaanka saaka waa kaa duqu inii sooga imikaa saakadan baa la furaya hadda inay hadday warnaga iyo eebaha lagu abato iyo hadday gacan la siisada gurna degdega hanfilbaha waddanka laga ka dhaca bishaa waxa weeye waxaa ka dhaca ilaahay ugu talagalay hanfilbaa ka dhaca ya hanfigaasi qofku hadduu rabiyeysaa uladan iskula dul joogin amba muur lahayn amba gaadiid lahayn ma noolaan karo wey qofku kolku biyo waada toobakteeya towaraysa waxa weeye saaka waxba boltaga daranaa muur ma haysan lo gaadiid ma lihin xeebahana sayla barbada intii ka dhacaysa ay kama jiihin ka yidhi soomaali liin buu roogu da-ay jawate oo sheego jirkaayo wey waxaa kale raacay anako cadceebaysaa u jirno kolkii la yidhi walaalaha iyaga dowladda iminka cilka ayaa duway roobkuu da-ay bay wali gacanu fidiyaan istusus bay taasi natustay haddii lanaga dhacayo waa ina degdeg lanagu soo gurmado urquuqa lanoo keeno oo haddee baray dowlada lanoo keeno sidaa uni sheegabay ninkaa dowlada xanaanada waa ka gudoonay aalaanka oon badnaa waxaa kale jira ee halkaa ugu daran dadku abaaruhu kolkay ku dhaceen dee muur wuxuu lahaa dee dadkii kolku maraq waayey wadlacaana ku koraha barbar buu daatay aalaankaba bukaada wuu baahan yahay waxaasa u baahan nahay dee xaguba anfibaa lagu socdee jal degdega gurmo degdega urquu degdega oo waxay anjaro karayna dadku waxaasii hamas aruur buu leeyah hagaaga caruurta biyaha ahlowda u hayso unbay sharaabbay ubaaanagu maanta dhibaato weyn baan sheeganaynaa abaar baa nagu dhacday maanta maantadii noogu darayd ba weeyaan ilaa waa noogu daraysiin dee waxaan doonaynaa waxtar deg degaan doonaynaa waxtar deg dega ayaan u baahannahay asalaamu calaykum abaartaa de wada kasi abaartaa wada kasi wacdiga dhacay wada kasi dee idinkaana nooleeye idinka yaan nooleeye
هادم بقتي قوس قاري يا إذا كسلنا نوري واحد يشين ده وراك واحد بدك عن ضاري النا الربا يقول تعلمان تدا وتد ما أرك أبرع إن كان قحوت عين كاس سيدا ودك أنا لما يا ما أنت كوة يا ما أنت هو يكوة قحوت اللي ما فرجين ركا دشام بان قحوت يقول ما قلتر يا ده واحد سوى كاري أباري يحول العام واحد تعلم أباري يحول العام بس مو كنت ده إذا كان نولي هرت هرنا ده إيه مكان وراها ما كاو إذا كم أرد السوق إن أي إلهي لا تاجش كان يا تاجش هذا فود على كان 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 سجال برد من جونا أرتها مشاهد نسيسنا تدولي هراد نسيسنا ساعة دك بعد دكوا سو غير لما هي يوم دماغ زيادة كي سو برك عاي أرد كفل ده أبى تونا هش أدون كنا دك يعني سن ساعة كنا بوب بهاي أدون كي مش أسير سن بوب بهاي نت الأبى سد حسنا أبى تود كاي ستة هاي ستة سد حسنا أبى تود كاي ستة ده يدير هو جل أو جلعين أبي هو إسكاس وعطي دك كنا أو آخر جوا جوا ماشى ده إذا كي سنك وحترق كنا يهوك كنا وبهاي حتى كوبهاي أبغى أرى دعاء إلى وين واحد كاكين كل ما تكذب ولا بد وضنك صوم على الله كل الله النجوى أول حبا ما ودي سنجي شو مريم حبا النجوى لا ما هو قبل واحد لكن ما توه نبهنا أربع نبهي سي والنبهنا